waxa maalmahan badeel hadal hayay in loo diyaar garoobo loo qabto doorashadii golaha wakiilada deegaanka dabcan muwaadin kasta oo reer Soomaaliland wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto waa fundamental rights ka muwaadin ku leeyahay waa xuquuqda aasaasiga ah annaga iyaga meesha fadhina laftayada waxaan u baahanahay ilmaade riyaal de in laga soo gaaro ilaa waanu ku muddo dhaafnay oon dhaafnay oon dhaafnay in xal la helo de waan u baahanahay wayo khibrad ahaan de ima wanaagsana fiil kaliya inaan dhowr iyo toban sano wax ka badan fadhiyo waxay u baahan tahay khibradda nolol ummadeed inaad wax kaga bedeshaa waxay u baahan tahay inaad meelo badan wax ka soo qabatay de marka meeluun dul fadhi annagay noo tahay faraj in la qabto doorasho midka waan calaamadinaya waxaase meesha taallo oo dhalanaysa doorasho sidee loo qabanaya su-aashaas u baahanay marka in laga jawaabo waa mid ka mid a caqabadaha inaga hortaagnaa doorashada tii saddexda xisbi ku heshiiyeen maalinta dhowey oo dee commishonka waa lagu murasanaa sanadihii siyaada lagu soo murmay waa mid ka mid a in saami qaybsigii si xalaala loo helo waa mid ka mid a in dhaqaalihii la helo waxay ila tahay taa la xalliyey marka laga yimaado caqabadii muddada soo jirtay ee xalka u baahnayd ee markii doorashooyinka la qabtay laba kun iyo shantiina lagaga gudbay waa maantoo keliya waa doorkana lagu galayaa wixii ka dambeeyase tirkoobaa waddanka laga qabanaya mowqifka anigu shaksiyan aan qabaa een arrintaa ka qabaa waa kaan hore u qabay ismana bedelayo waxayse u baahan tahay marka qof mowqif qaatuu meel istaago qof kalena mowqif kale qaatuu meel kale istaago dee waa in negotiationka waxa la yidhaahdaa yimaado waa in laga wada hadlaa madaxweynihii madaxweynaha maanta jiray ka horreeyey axmed maxamed maxamuud siilaanyo qoraal buu sameeyey saddexda xisbi qaran buu u diray inay xal ka soo gaadhaan bal sida loo qaybsanaya kuraasta baarlamaanka way ka soo gaadhi kari waayeen anugu waxaan ka mid ahaa xubnihii xisbiga kulmiye ka socday madasha iyo gogasha ay akademiyadda nabadda iyo horumarka somaliland qabatay xubnihii kulmiye ka socday ee xisbigaa ka socday baan ka mid ahaa waan soo saari kari weynay xal ah in xisbiyadii waddani iyo cidiyo kulmiye ku heshiiyaan formula wax lagu qaybsado madaxweynahaanu gudbinoo nidhi qaybin kari weynaye adigu madaxweyne qaybi madaxweyne wuxuu siilaanya wuxuu yidhi haddii musharaxiintii ka baqdeen in cod ay ku waayaan inay wax qaybiyaan qayb cidi ka duda anna taariikh xumo kuma gelayo dee garna wuu yeeshay laakiin qoraal buu sameeyey referenceka maanta laga helayo meel yaalla wuxuu madaxweynuhu ka markhaati kacay inaan sida maanta loo fadhiyo doorasho lagu geli karin oo aanay cadaalad ahayn waxa dadka deeqaano waa cadaalad weeye marka dee haddaan la isyeelyeelin walaalayaal farsamo ay wax ku suurogalaan cadaaladna loogu dhowaado waxaan leeyahay lama waayayo waxay tidhi saantii ninka xooggaalihi gabadhayda kama dhali waayina wuu hakranaya haddaan maskaxdeennu ina hakran ama mas-uuliyiintaan ka mid ahay ina hakran ama aan wax kale ina dhex gelin lama waayayaan qabaa somalilan 28 xildhibaan oo matalaya gobollada kala duwan ee dalka inay qaybsato lama waayayaan isleeyahay waana laga gaari doonaa xal ilaahay idin fariintaa waxaan ku soo gabagabaynayaa gobolka awdal wuxuu ka mid yahay meelaha aadka uga hadlaya arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada hal qodob unbaan doonayaa inaan idinkaga baxo oon idiin dul joogsado gobolka awdal wuxuu ka mid yahay gobollada ugu xoogga badan ugu dhaqaalaha badan uguna babalayshinka badan jamhuuriyadda somalilan suurtagal ma aha waxaanay raalli ku ahayn inuu somalilan ka hirgalo ma ihidin dad loo joojin maayo la yidhaahoo layska qabsado wixii la qabsanayo maalintii u dambaysay ee madaxweynaha ay u yimaadeen odayaashii dhaqanka gobolka awdal
ereyadii uu isticmaalay madaxweynuhu waxaa ka mid ahayd iyagoo qadiyadda doorashada ka hadlaya veto power baad leedihii, doorasho aydaan raalli ku ahayn laga qaban maayo dalkan. Waa ereyadii madaxweynaha. Marka arrintu axmed yaasiin oo keliya uma taallo, ama madaxweynaha oo keliya uma taallo. Awoodda ilaahay idin siiyey ee idinku jirtaa determine garaynaysa doorashada la gelaya noocay noqonayso. Taa ku biyacadda, ha ku calaacalina cid kale, ha u qaadanina in wax idin jiidayaan, ha u qaadanina inaad marti uga tihiin meel kale waxa aad doonaysaan. Marka waxaad ku gorgortamaysaan halka ilaahay idin dhigay, muhiimaddaad qarankan u leedihiin, sharafta aad ka mudan tihiin. In hoos u eeg loo eego wixii muddada badan taagnaa, haddaan go'aanka loogu bareerin calooladay, taariikhda ama kursiga ha lagu waayo, had iyo jeer waxa cadaaladda meel daran ka tuura. U habrashada kursi qof ku fadhiyo oo uu ka ilaalinayo waxbaa dhaawici waa xad ku waayo. Waxaan jecelahay anu halkan inaan ka ballan qaado ama aan kuba deefaano aan idhaahdee kursi jacayl badani imahayo oo tarbiya suufiya aan qabaayo kuma ababsani inaan kursiga jecela. Marar horena waan sheegay xildhibaanka markii la ii dooranayeyna, dee waaban yaabay markii la yidhahdo xildhibaan lagaa dhigaya lagu dooranayaa, hooyaday baan utagay labo naxariista oo waxaa la ileeyay xildhibaan noqo hooyo maxaa yeela hooyada garan maayo, tiri alaha kuu khayr, wixii kuu khayr la un. Kan maanta aan fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkan koowaad ee golaha wakiiladana, dee tanbiihul anaamkaaban gurigii ku akhrisanayay markii xildhibaanadu ila yimaadeen. Waxaan weliba soo jeediyey oon idhi war anigu dowladdan maanta joogtana, markaa dee ilin xurguf siyaasadeed mar walba way jiraysaay, ismaba neef ogoline, waxaan markhaati gashanaya. Waxaa la yidhi nin dhintay buu markhaati gashadaa, beenaale nin dhintay iyuu markhaati gashadaa baa layidhi. Xildhibaan xasan muuse hufan xasan karaaba hortaydu fadhiya. Codsigan soo jeediyey wuxuu ahaa war mudane kale aynu u caleema saarno, mar haddii la yidhi reer awdal baa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada la siinayaa, anugu anigan iska yar xasaradda badnaa, xukuumadduna sidaa iskuma sii imika neef ogoline, war nin ay wada shaqayn karaan oo isneef ogol yihiin oo dee gobolkiina ay naanfaca aynu iska dhaxullaan soo jeediyey. Markhaatigaygu way soo fadhiya, maya adaan kuu garanaa la yidhi. Xasan laftiisu wuxuu ahaa raggii muraashixiinta ahaa ee damcu ku jirayo, isaga waa kan qudha iyo xero way hor fadhiyay. Wuxuu yihi axmed yaasiin baan u tanaasulay, horta dee wuu soo doontay ma doona ilmaadee raya, haddaan ka kacayana mustaqbalkiina inaan igu habrado dee xiise badan maan qabin baan idin idhi. Haddii madaxdeennii hore lagu xaban jiray waxay eegeen oo dee dabadeedna meel baa laynagu dhaawacay, ma filayo inay iga suurto gelayso haddaan saacadahan soo socda dhaafayo waxaad xaq u leedihiin oo mustaqbalkiina inaan abadan xashaa lillah igdasho. Taa halkaasaan dhigayaa. Ta guud ahaan ee qaranka, dal baynu nahay walaalayaal, Koreya oo dimuqraadiya oo u baahan in dhinacyada laga joogsado, oo u baahan in qaladaad badan oo dhacaya mararka qaarkood la isugu dulqaato. Waxaa iminka aad ka warhaysaan inaynu dabada kaga taagannahay oo ilaahay idamkii ay suurogelayso in feasibility study lagu sameeyo dariiqii buu oramaya la wacday isku xidhay. Dariiqaasi nolol ahaan iyo niyad ahaan iyo dhaqaale ahaanba wax weyn buu ka tari doonaa mujtamaca gobolka ku nool. Waxaase anigu bareerahaygan iska dhiibta eg ee aanan ku degdegahayn dariiqaasi inuu dekedaha iminka jira inala galo waan soo dhawaynaya. Dekedaheenniise gobolku lahaa inaan ilaalin kara ilaa aan hubsanayo ma qaba inaan ku degdego. Haadka cadka haadka hamuumta u qaba ee uu weliba awoodda badan leh haddaan laga waabin karayn looma wadho. Markaa dariiqaasaynu dhisaynaa, dekedaha iminka jiraynu ku xidhaynaa, markaynu ishubsanno inan waxeedna aynu ceshan karno oy somaliland awoodday leedahay waxeeda ku ilaashan kartana dekedahaynu u gudbi doonaa. Way fahamteen baan u malaynaya? Waa arrin mahadsantihiin.